ninka maxay haydaanay niyeystay in doorasho ay ka dhacayso gobolka Hawdal waa nan habeen tirimaan leh adii wixii la wada lahaa meesha ay ka baxeen ni walba reer buu noqonay waxaana deegaanadeeda ka qabsoomi karto oo kaliya doorasho haldheeriya waxaan qoloon oo isku mabdanahay beesha ballaaran ee arab oo gaaminay Cabdullaahi Darawal qolada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyaguna waxay noqdeen qolada aanan shaqadoodii aan haynin dalkana wixii مناسب aan marnaba ka hadal idan shakhsiyaad wareejinaya qaar ka mid ah dhalinyarada iyo qoonyanka gobolka Hawdal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa maanta si adag uga soo horjeestay xeerka doorashooyinka ay ansixiyeen golaha baarlamaanka Soomaaliland waxana ay tilmaameen in xeerkaasi yahay mid lagu raali gelinayo dabadan ay ka riixayaan shakhsiyaad wata danagaar meeshana laga saaray wada lahaanshaha danaha iyo wada jirka umada Soomaaliland dhalinyaradan ayaa wacad ku maray hadii laga baaqsan waayo xeerkaasi in wax doorasho ah ayna ka dhacaynin gobolada Hawdal Salaal iyo Gabiley ayna horseedi doonto talaabo aan hadin waa sida ay hadalka u dhigeene dhalinyaradan ayaa sidoo kale fariin culus u diray madaxweynaha Soomaaliland waxana ay kula taliyeen inuu qaado talaabo kasto oo lagaga hortagi karo dhibaatooyin ka dhasha xeerkaasi hadaanu nahay dhalinyarada gobolada Hawdal Gabiley iyo Salaal aqbali mayno doorashada ama hadartay baarlamaanku ay ka sheekeynayaan mana ogolin waxaan ogol nahay doorasho haldheeri ah waxaan deegaanadayada iyo gobolka ay ka qabsoomi doona doorasho haldheeri ah hadaan nahay dhalinyaradii iyo bulshadii gobolada Hawdal Salaal iyo Gabiley waxaan isku raacsanahay oo aan taageersanahay baaqii uu soo jeediyay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici waxaana deegaanadeeda ka qabsoomi karto oo kaliya doorasho haldheeri ah wixii inta dhaafsiisan deegaanadeeda kama qabsoomi doonaan insha Allahu Ta'ala golaha guurtidu waxa lagu ogaa odayeen iyo إن حيرشة إنت أساساً أي كسر دل فديين أي مد أمد كوك على بحده أو دل كدورشة كده إكرتو أو صح أو حكومة ده يدد كي الشعب كويس لي أقولي هي إن إيش صار أنا يعني جيل قروح بالنيل لكن وين مري حبيبيين أنا قلنا هذاينو نهاية اليردي قبل هذا قلبيت كا سلل أوضل وحنو آدي آد أنا ديدن هاي بقول كي والله باتن كهاي قولها قورت دو هاي صار سارين حير كاكو أنسحين أحب ده كلام كتر سنة وقولها البرلمان كا يقولها وكيل هذا يقولوا حين قلنا يقولوا أنا شغله دي أنا هينين وحد يشر قيلة يبوق قولها لده احتياجن أن ضل كان وحي مناسبه أن مرنا بك هذا يدن شخصيات وريتينية وحنا تاجرسنا هاي مسؤولين تي دولة كتيرتي هذا يتهو سير هذا يوم الحين كحجين كأيو قاله كلاي توجي ما شمال تي دولة حد لي وحنا آدي هذا تاجرسنا قطب كا هل ديري كا إن دورة شدو ناقو دعو قبل هذا نايك كده إكرت هذي تالي وياي قبل هذا أوضل مرد عايسو واحد دورة شو بقول كي بلا باتني عيد والبوح يتجي ساعة هل كي أكتي مدين مركو هري عاصمة لما وده شوقي لقى وده قيل مايو حير كاسي بدو حوها محي هيداني شعب كري أوضل يوم مدر هيسو مال لامبا قور حكوا حير كا وحي محي هيدان مال تلا سحيي مصير كا قبل كري أوضل يدنا ياش ريسو مال لان وحي هو هيد مالين مقد يوم دو وحي سو مالي دو تلا هل حاراني نريك حلال مدش قولة دا قور تدو لابا كونية شانس دي اللو دورتين لا ماانت مرغول بوح بيكو درسة دام حير كايا سحيين اي حاران تكوا سحيين اي فرتو تاگين اي لمده قولة بارلمك اي حير كوشل يو سو قد بي ان غارحان حلبان دي قبل كاو دلقة دورتين waxay noqdeen maliibaanayaal lagu liibaano waxay ka jeclaadeen danihii iyo maxay ahaydaan ummadii soo dooratay in gobolada bariga cod ay u raadiyeen taasna waa ayaan dar waxaan leeyahay maxay ahaydaan shacabka reer Hawdal iyo reer Salaal iyo maxay ahaydaan ummada reer Gabiley aqbali maayaan
doorasho aanan hal dheer ahayn ninka maxay haydaanay ku niyeystay in doorasho ay ka dhacayso gobolka Hawdal waanan habeen tirmaan leh taasna dhicimayso wixii lagu heshiyay iyo wixii maxaydan la wada lahaa meesha way ka baxday abdii wixii la wada lahaa meesha ay ka baxeen nin walba reer buu noqonayaa waxaan maxaydan u sheegayaa shacabka reer Hawdal inayna aqbalin marnaana xeerkan xaraanta ee baarlamaanka iyo gurtidu baa isku raaceen madaxweynaha qarankana hal mid baan leeyahay madaxweyne xeerkaadu ku soo gaaray hal qodob baa ku banaann saad uga shaqeyso isku haynta bulshada maxay ahaydaan furanto bari iyo furanto galbeed si duuduuba inaad isku dhaafiso maxkamadda aad u gudbiso bayaankii ay soo saareen madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo golayaasha wasiirada wasiirka ku-xigeenada agaasimeyaasha iyo xildhibaanada oo qaar ah baarlamaanka iyo guurtida oo ay ka joogeen baarlamaanka Abubakar Fuad iyo maxaydaan Bashiir iyagna u mahadnaqayaa waxaanan leeyahay wixii laynii doortay iyo ummadii aad mataleyseen way noogtahay halkaad u taagantiin maanta inta kalena waxaan leeyahay oo wixii laynii doortay iyo dadkiina doortay waxay naga sugayaan inaad waxaan ka maqan aad u raadisaan marka waxaan leeyahay maxay ahaydaanay ummadiina u daneeya shacabkiina la tashada shacabkiina dareenkooga maxaydaan ka turjumaa dalyartii gobolada Hawdal Shelal iyo Gabiile baaqeygaas wuxuu ku saabsan yahay mar horena waanu ka hadalnay waxa weeyaan waa haldheeriga taa unbaan anaku ku duwoobaynaa taan baan madaxan xanuunayno noofalajiin noo noqonaysa falajiin hadda maaha waa noofalajiin noo noqonaysa tu kale oon ku samraynay haba yaraatay ma jirto tan odayaasha guurtida intaasoo sanad guurtidu waxay ahayd naalo ayay dee ku fadhiyeen si ayna Soomaaliland u kala socon maanta say ka noqotay mooyaane naaladiina way isku wada jabiyeen waxaan laga dhaqaaqayn oo aanan si naba loogu heshiinin iyo maanta odayada ka fakaday gacan shisheeye ahayda telefoon loo soo diriyaa ma wax aanan intaaba diiday aanan la arag ma odayaal wax loo yeedhinayo waa tii maantaan aragnay dee odayaashaan waxaan leenahay ilaahay nin naxariistaada yaryaal inikaana fogeeyey inikaana boosha ka tuuray hadday taasi dhici weydo annagu waadaan nahay dhanyataa gobolada galbeedka annagu baaqi madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland saylici kaa baan taageersan nahay minnaha lagu biyo cabo raga 120 ka sheekeynayay ha ku biyo cabaan in gobolladan galbeedka wax 120 oo ka dhacaysay haba yaraatay ma jirto jirina mayso waxaan kaloon aad ugu mahadinayaa oon isku mabdanahay beesha ballaadhan ee Carab waan ku taageersanahay baaqoogii xalay uu hoggaaminayay Cabdilaahi Darawal isku fikir baana dadku reerama ina inta isku fikiroon baa dee israacsan halka bal laba isku fikiroon baa dee loo fuliyay dee barnaamijkoogii dee kuwana waa isku fikir waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan saaha warbaahinta qaranka Soomaaliland magaalada Buurama